Gurmede, o gurmede, o gurmede dedke. kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo kaga hadlayno guddiga taakulaynta abaare ee gobollada u dhaleysalal taakulaynta gaarsiiyeen dadka xoolahoodii duufaanadaas ka dhameeyeen. Xukuumadda Soomaaliland cid kastoo danaynaysa nolosha dadka tabaaleysan ee dhibaatadu ka soo gaadhay roobabka duufaanada watay ee ka daayay xeebaha gobollada Soomaaliland. Arrintan oo sababtay in dad badan iyo xoolo ay u dhintaan islamarkaasina ay baabi'iyaan magaalooyin badan oon maanta jirin islamarkaasna shalay ahaa magaalo. Dadka halkaas ku noolaana ay maanta jiraan oo ay taagan yihiin meel cidlo ah. Daawadayaal, barnaamijka guddiga taakulaynta abaaraha Soomaaliland waxa uu dhacay sida tan. Inama baad saaka oo arbaca halkan waxaan u fadhinaa inaynu sii dayno gurmadkii loogu talagalay dadka roobabku ku waxyeeleeyeen gobolka Awdal guud ahaan, gaar ahaana degmada lagu haya. Saaka waxaa baxaya gurmadka magaciisii, gurmadkaas oo uu diyaariyay guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal. Waxaa ka warbixin doona gurmadka iyo baaxadiisa gudoomiyaha gurmadka. Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan baryaynaa dambi dhaaf iyo maqfiro. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu balaayooyinka Ilaahay naga joojiyo ma qaadi karne. Kuwii ay ku dhacdayna inuu Ilaahay ka kabaan baryaynaa. Dadkii anay dadku ka dhinteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan ka siiyo. Dadkii dhinteen Allah u naxariisto, dadkii dhinteen u naxariisto. Kullay anaga qorshaha iyaga gurma anay wax qabad wixii aan gaadhno waxa weeye inaan dadka dhibaatooyinka ku dhacday horta meel ka soo joogaba waxaan u qorsheynay 3,000 oo qoys oo raashina, 3,000 oo qoys oo raashina baan u qorsheynay. Dadku ka dhinteenna waxaan u qorsheynay qof kasta oo qof ka dhintay inaan siino tacsi $400, qofkiiba $400 inaan ka bixino ayaan u qorsheynay. Raashinka raridiisu haddu bilaabmay oo waxaan u rarnay xagga hoosaan u rarnay raashin 1,000 qoysa baan u rarnay. Sidoo kale waxa iyadana wax raraysay qolada la yiraahdo Camud Foundation ayaa 1,500 qoys iyadana rartay. Marka waxaan qaybsanay degmada lagu hayaa iyo iyay qaateen iyagu, annaguna waxaan qaadanay garba dadar iyo wixii inay la halmaala ayaan qaadanay. Kulli qorshaha iyagu ka hore waa kaasi. Ka labaad wuxuu noqonayaa maya intaan halkaa ka bixin waxa weeye odayaashii guddida anay taakulaynta abaaruhu way bixeen oo iminka qaarkood waxay joogaan garbada, waxay ku sii jeedaan inay tagaan gargaara si ay xog dhaba loo soo helo. Si aan xog dhaba loo soo helay bay u baxeen. Waxa weeye raashinadaana iyaga qaybin doona insha allahu tacaala kolkay gaadhaan. Raashinaduna berri uun bay qaybsami doonaan sidaan ku wadno insha allah. Kolkay ka soo jeestaan waxa loo soo jeesanayaa. Dee dadkii buuraleyda wax kaga dhinteen ama inay degmadaba ka ahaato ama inay degmada Boona ahaato, dadkii ay wax ka dhinteen in iyagana la soo maro oo la soo xogogaalsado kolkaa dee warkay keenaan iyaan anagu kulley dadka ayaan wax ku rari doonaa haddii Allah yidhaaho. Dadka in badan waxaan inay ka codsanaynaa inay Allah baryaan. Allahun baa waxaan ka dulqaadi karaa, Allahun baa waxaan keenay, Allahun baa ka kabi kara kii wax ka dhinteenna. Ilaahay waxaan u baryaynaa dadkii xooluhu ka bixeen inuu bedel khayr qaban siiyo. Kulley waxa weeye aniga hadalkaygu intaas
walaalayaal waxa weeyaan waxaan halkan ka shaacinayna maanta gudigii ta kulanta abaaraha iyo wixii aanu qabannay ka qayb qaadanayno masaaibka dhacay waa marka hore horta masiibada dhacday ee culayska inta leegle waa ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxa geysta ka yimiday ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu caro u noqobo iyo aanay noqonin ilaahay cadiis naga dulqaado masaaibkaana maanta inta ilaahay noogu akeeyo intii dhimata ilaahay hawna xariisto inta dhibaataysana dhaawacana ilaahay haw booga dhayo inta hanti iyo xoolo weydina ilaahay ciwad degdega ilaahay subxaanahu wa ta'aala haw keeno dhib badan baa dhacay annagu markaanu eegnay waxa weeyaan gobolka awdal iyo gobolka salal iyo intii soo raacdaba culayskaasi wuu ku wada dhacay dhammaanba markaad maanta riboodka aan qorayno aan dhegaysanayno een wareysanayno dadka warkay noo keenayaan iyo goobaha aan dadka u dirnay waxa weeyaan xeebta u fog ee dadku qaaday iyo magaalada Buurama agaarkeeda meel fayoobi maanta ma jirto aad buu dhibaatadu ay buur iyo banaanba ugu dul dhacday haddaba si aan anagu waxaan qaban karnaanu qabanno waad ogtihiin awood ma hayno welibana waxaan rabaa inaan ka caddeeyo halkan waxa aan maanta wax ku qabanaynaa waxa weeyaan waa hantiyihii dadku ay noo soo direen sanadadii hore wax ka hadhxadhay oon ururnay weeyaan oonu gacanta ku haynay 2015 masaaibkii dhacay aanu ku haynay iyo 16 qayb ka mid ah waxaanu wixii dhacay weeyaan ayaanu gacanta ku haynay si aanu ummadaasi maalinta ay masiibadu u haysato aan uga badbaadino marka walaalayaal waxa weeyaan marka de aad tiraahdo waxaan qaybinayaa 1,000, 2,000, 3,000, 4,000 iyo xataa 10,000 oo qoys badhe halkeed ka bilaabaysaa bay noqotay waxaan ku kalifanayaa marka inaan sahan dirno sahan baan dirnay waxaan idhi walaal ninka dhibaataysan ka dhintay ka dhaawacmay ka xooluhu ay ka baxeen ka maanta meel qaawan taagan ka guryihii ka baxay kaasa ku horeyna marka hore dabadeedna waxaan idhi ka labaad in ku xogsiino waxna waa kolba degan baan ka bilaabaynaa marka 2,500 oo qoys hanti loogu talagalay oo raashinkii oo dhammaystiran la socdo oo ay la socoto wax loo yaqaano bac ay la socoto qofka loogu talagalay huga iyo hooy in looga dhigo iyo xoogaa huu dheer ah oo ugu talagalay iyagana hooyiga dadka qaawan amaase barakacay inay qaataan intaasi hadda ayay ka bixeen halkan guddigii sahanka ahaa ee sii diyaarinaysay in ay dadkaasi meesha ugu mudan kolba ay dul joogsadaana garbada darbay hadda sii marayaan oo way sii sahmiyeen ilaa iyo laga bilaabo qaybta hoos oo dhanba ilaa lagu hayana way tegi doonaan haddii ilaahay nabad ku daayo way soo wada arki doonaan markay ka soo noqdaan ee raashinka la soo qaybiyana dushay soo fuuli doonaan waxay ka soo bilaabi doonaan xagga Bakii dabadeedna waxa weeye gobolkii Awdal degmada u shishiisay Cali Xayr ahayd ilaa iyo Xariirad meel fayoobi ma jirto inay haddana halkaa laga soo bilaabo oo Baki la soo maro oo Boon la maro oo Libaaxley la maro oo Xariirad la maro halkaa la maro oo wajahadan hoose Buurama agteeda Qulujeed la maro oo halkaa la maro ayaa lagu khasban yahay intaasi oo dhanna waan habeynna haddii Ilaahay yiraahdo fariinta waxaan u soo direynaa maanta walaalayaal wax kale maaha waxaa dhacaya 6 bilood gudahood ayaa 4 dhacdo waaweyn ugu dhaceen ay nagu dhaceen ma aha sanada ma aha 7 sanadood ama 8 sanadoodna guddigan waxaa la aasaasay 2009 baa la aasaasay ilaa sanadka maanta aan joogno maalin la nastay ma jirto su-aashu waxay tahay war masaaibkani muxuu inoogu soo noqonayaa ilaahay subxaanahu naga haye waa dunuub iyo masaaib iyo ceeb inagu aan kasbanay weeyaan fabimaa kasabat aydiikum weeyaan innaga keensanay ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii aan dulminay iyo wixii aan xumaynay ilaahu noo dambi dhaaf ilaahu intaa ka badan ma qaadna ilaahu naga hay rabbiyow intaa ka badan ma qaadna ilaahu naga hay baan leenahay waayo waxa ka dhacaya meeshu wax khalqigu sawiran kara ma aha wax la sawiran karo ma aha sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa walaalaha muslimiinta ah meel kastoo adduunka joogaan in dhaqso loo soo gaaro xoolaha baxay haddaan cabirno oo keliya waxa weeyaan xoolaha baxay waxay ku dhow yihiin 800 kiiba dadka ugu yaryar ayaa waxaa ka baxaya 100, 200 tirooyin baa baxaya waxaa baxaya kadinna idil baa baxaya 1,000 neef, 2,000 neef geeligii arigii lo'dii way ku deysay xoolo cid ay u harin maanta oo la magacaabi kara maanta ma jirto hant nafti baa soo hadhay tirada dhabta ah ee hadda hayno ee ognahay 2,300 qof oo ognahay 7,000 qof ka badanna maanta way maqan yihiin
haday dadkaasi dhimasho ku maqnaadaan waxay noqonaysaa kontumeeyo dhuudhuub ay noqonaysaa 94 bay noqonayaan ilaah baa sagaran kara dadkaasi meeshii ku maqan yihiin sida awgeed walaal waxaan leenahay guriyihii baa dumay beerihii baa baabay xoolihii baa dhintay yaani shay maanta la magacaabi karma imika waxaan loo soo report gareynayaa in xoolaha haday waxaray wixii haray dhimanayaan waxa la soo report gareynayaa xanuuno degdeg ah inay dilaaceen oo qufucu badan hay'adii caafimaadku ku maqan yihiin haddana waan dhaqaaqayna waxaan ka leenahay waa awood naga weyn ilaahay subxaanahu wa ta'aala awoodiisu la iska maxajin karayo isaga uun baana taakula ka bixin karaya waxaan leenahay walaalayaal maalintii la isku naxariisanay baa la maraya irhamu man fil ardi yirhamukum man fis samaa maanta la maraya waxaan leenahay walaal cid kasto oo muslimiinta ina dhageysanaysay codka maqlaysay hay dhulka hadhigin hana joogsanin waxaad xoog iyo xoolo helayso dadka walaalahaaga ah ee ku tabaaleysan gobolka awdal iyo salal ee dhibaatooyinka inta leegay ku dhaceen in dhaqso loo soo gaaro dawladdi way gurmatay dawladdi Jabuuti ba soo gurmatay Soomaaliland ba soo gurmatay shacbigii ba gurmaday maamulkii degmooyinka gobolada gurmaday haddana wali dhibic la gaarsiiyay dadkaasi maanta ma jirto macnaheedu waxay ku muujinaysaa baaxadda iyo culayska ay leedahay dhibaatooyinka ay ku muujinaysaa sida awgeed walaalayaal waxaan ku cilinaa mar labaad mar saddexaad ba waa wax naga tan weyn oo naga awood badan oo aan waxba ka qaban karin weeyaan waxaan kaloo rabaa inaan ishaaro qodob muhiim oo ah haddaba sida haday tahay waxaan ku dadaalaynaa wixii aan qaban karno inaan qabanno waxaan codsanaynaa markastaba hakran mayno oo fariisan mayno oo waan dadaalaynaa hana loo dulqaato oo hana la sugo ilaahay idinkii goob ka saxbaan geeyneynaa waxaan qaban karno waan qabanaynaa laakiin hana la sugo oo hana la iimaansado intaan soo soconno hana la iimaansado horta marka ugu horeysa ilaahay baan ka baryanaa inuu dhibaatada inaga dulqaado isagu baan gacantiisa wax ku qaban kara isaga ilaahay baa inuu keenay musiibada musiibadana ilaahay baa inaga qaadi kara markuu ugu horeysa waxaan leenahay ummadda ku dhimatay ee ku barakacday ilaahow adigaa na abuuray noo dulqaado oo aba dhibaatada dhacday naga hay baan leenahay markuu ugu horeysa marka labaad waad arkaysaan maanta in gurmadkii ugu horeeyey ee guddigii ka hortaga taakuleynta abaaraha oo imagana noqotay guddiga taakuleynta musiibooyinkii ka dhacay xeebaha galbeedka ee Soomaaliland gaar ahaan gobolka Awdal maantana u gurmanaya oo gurmadkii ugu horeeyey maanta la dirayo oo warbixintiisa aad maqlaseen waxaanu marka ugu horeysa dadkii ku dhintay waanu ka tacsiinaynaa dadka imiga ee qaawan ee buuraha dul taaganna waxaan leenahay waa la idiin soo socdaa wax la wixii la qaban karayana xukuumad shacab iyo cid waliba diyaar bay u tahay dadka xoolihii ka dhammaadeenna waxaan leenahay insha allah ilaahay baa marka horeba xoolahan keenay ilaahay baana inoo keenaya oo idiin cawadaya marka waxaan leenahay mahadnaq ilaahay baa leh waxaanu mahadnaqnaa guddida maanta durtaba dhiig joojintii bilowday maanta darasa raashinka ugu horeeyey guddidaa la diray ee xaqiiqa raadiskee soo imigaanu la hadlanay oo iyaguna noo soo noqon doona waxaan leenahay sidaa maanta guddidaas ay u dadaashay ha loo dadaalo ilaa afar cisho lama fadhiisan habeen iyo maalin saasaa loo taagan yahay waanan wadanaa wixii karaanka iyaga ah annagu hadaanu salaadiintii iyo dhaqankii nahayna waan la shaqaynaynaa guddida aanu dhex fadhino waa guddidii hore baanu wada shaqaynay maantana diyaar baanu la nahay waxaa kaloon u mahadnaqanaa xukuumadda Soomaaliland ee run ahaantii iyagoo dadkaasi go'doonsan oo meel loo maro la leeyahay suurta gelisay inay dadkii la wadaagaan oo ay dhex tagaan oo ay raashin u geeyaan oo helikobtero u geeyay raashinkayga noo mahadnaqna dadweynaha shacabka ummadda islaamka meel kastoo ay joogto soomaaliya soomaaliland dhammaanteed buu waxaan leenahay sidaa ay u sheegeen culimadii iga horreysay musiibadani waa musiibo
naga awood weyn oo aan awood u helin in ummad dhan oo gobol dhan gobolada dhan joogto barakaaday sawa loogu qabtaa ee way naga adag waa 700 kun oo qof waa barakaa halkaas aad ka garan kartin inta baahda ay leedahay waxaan leenahay meel kastaba ummada islaamka meel kasto la joogo dibad iyo gudaha waad aragtaan dadkii habeenadii ugu horeysay warbameynu haynay la xalay waad aragteen magaalooyinkii ay burbureen xoolihii ay u dhinteen dadkiina sidoo u dhintay sida loo sheegay ma 700 baa la hubaa dadka inta kale la leeyahay inay dadka badanta waxaan leenahay intii dhimatana la u naxariis intaa dhimana ilaahay hayno soo dhaweeyo sidii raq iyo ruux loo heli lahaa waxaan leeyahay musiibada ilaahay nagu keenay ha loo diyaar garoobo taa kulantii ugu horeysayna waa taa baxday sidaas isku daba socon doontaa ha loo diyaar garoobo dadweynuhu nin waliba meeshiisa ka kaco waxa ugu yar uu qaban karayo ha qabto berigii hore guddidii abaaraha waa kuwan sheekh maxamed yaag fadhiye ayaa waxay yidhaahdeen ku yaroo baalashlii waxa mooyeen ayaa u keeneen caagad biya oo yidhi maanta aniga inaan ka qayb galo laga qaba laga qaado tii maanta tuka daran baa ayaana haysata waxaan leenahay dadweynaha meel kastoo ay joogaan ha ka soo qayb qaataan haweenkii magaalada dhexmarayaan guddidii taakuleynta abaaruhu waatan xukuumaddii hadday tahay gobolka iyo degmada iyo qaranba waa la ordayaa ilaahayna haynagu asturo ummadda maanta bannaanka taaganna waxaan leenahay ilaahay baa wax inoo qaban bini aadamkuna waa idin diyaar wixii laydin qaban karayaa laydin qabanayaa dadweynuna si ah u ogaado wasala allahuma cala sayidina maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama walilaahi baa mahad leh had ilaahay ka sokow ilaah waxaan leenahay gifkan galayna ha nagu sadsiinin xaliimow noo dulqaado ilaahow ummadda dhibta ku dhacdayna gacantaada weyn baa lagu dhergaayay gacantaada la soo gaadh runtii waa dhacdo masiibo ah wax walbana waxa laga gudbaa samir inaynu samirno wixii ilaahay keenay aynu ku samirnaana iimaanka ka mid tahay ilaahay baana naxariistiisa gacantiisa ballaadhan aan hoos haysanaa wax dambeynu naga badbaadiyana ilaahay baan ka rajaynaynaa runtii gurmadka maanta degdega ah waxaan uga mahad celinaynaa guddida abaaraha gobolku kaydkii ay noo hayeen in badan baa dadku waxa xun ay suuraystaan laakiin waxa ay noo hayeen ay noo weliyeen way inaga maanta oo aynay ee gurmadka degdega ku galayn waayo maanta wax la ururshaayay intuu qaadanaya waad garanaysaan runtii waa mahad gaaraan uga celinaynaa kaydka ay noo sameeyeen iyo gurmadka degdegeen durtaba ku jawaabayna waxaa lehi maanta waa guddida abaaraha ee gobolka waxaanan leenahay dadweynuhu gargaarka la fidinayaa inuu qorshaysnaado midaysnaada loo baahanyo meel kale hati laga duulo hadduu habayaaq noqdo waxba qaban maayo wixiina way lumayaan war guddidaa waxay noo weelaysay ciddii wax bixinaysay gacantoodaa soo gaarsiiso guddidaa wixii horebay noo weelaysay ciddii wax bixinaysaa ee ilaahay garab dhiganaysay ha soo gaarsiiso xaaladduna sida u kala liidato ayaa loo kala guraya maaha cid walba sida doonto ma yeelayno talada aan qaadanay waxa weeyaan annaga iyo guddidu meeliba meesha ka dhib xuntahay in horta wax la gaarsiiyo xaaladaa dhacday sidaabaana wax lagu qaban karaa dadweynahana waxaan leenahay naxariista ilaahay lagama quusto dad muslimiin aynu nahay bil barakaysano rabadan baynu ku jirnaa ilaahay waxaan ka baryaynaa culummadana iyo masaajidada bil rabadaana ku jirnaa inay allabariga aynu badinno sawnato dambe ilaahay noogu soo celin dadweynaha muxsiniintee degmada ku nool ee ganacsatadaana waxaan leenahay xaqii ilaahay inagu lahaa waa bishii ramadaan bishii aad goynayseen war guddida ha la soo gaarsiiyo si aynu ummaddeenna ugu gurmanno iyuna
وحد بحي سا وهم بحنا الناي يون هبياق يو هذو وحبته ما ملكبته ده كسر الطبق فصدر المرق بعرفت ترى هذا هذو وح عدا وحنو وليسين كسر هجاجين ويننا أولو مياي وحلينا همشي كله هتين كدولنا أي نسكت الشنو إلى هنا نحرستي سرجينو نعم كجاركا إنك جهلني جودي قتاكلين تبارها وأنا جينتا وحنا دمك كمرد يجعوي سدام عقلي وسوتشدينتي أنا قاعد عافية